saraakiishina oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo 40 sarkaal ayaa waxaa loo soo xiray tababar soconayay muddo 20 cisho ah. Tababarkan ayaa waxaa saraakiisha lagu barayay xirfado ay ka mid yihiin ilaalinta amniga, hoggaaminta, la dhaqanka bulshada iyo xirfado kale oo muhiim ah. Munaasabada xiritaanka saraakiishan dhameystay tababarka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, wasiirro, xildhibaano, taliyayaal ciidan iyo mas'uuliyiin kale. Taliyaha ciidamada Jubbaland, General Aadan Maxamuud Ibraahim, oo ka hadlay munaasabada ayaa sharaxaad ka bixiyay muhiimadda uu leeyahay tababarka la siiyay saraakiishan. Mar kasta oo loo baahayo seminaarkan, intaan keliyana kuma ekaan doono. Waxaan rabnaa hadda waa taliyaashii guutooyinka iyo waaxihii seminaarka ku xiga, waxaan rabnaa haddana taliyaashii horimaa inaan u furo, ka ku xiga waxaan rabnaa taliyaashii kooxaha inuu noqdo, ka ku xiga inuu taliyaashii unugyada noqdo, takhasusyadiina sidaasoo kale inay garab socdaan, oo aan hadda kan ku xiga kuwaas inay garab socdaan sida maamulkii lacagta iyo maaragtay iseeg hoobiyaashii iyo madaaficdii iyo wixii takhasusaad caafimaadkii, wixii takhasusaadka ee ciidanku u lahaa oo dhan, iyaguna inay barbar socdaan baan rabnaa. Sidaa darteed anigu waa ku dheeraaday, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, ka soo qaybgalkaad nagala soo qabgashay aada iyo aada baan ugu faraxsannahay, aada baana kaaga mahadcelinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad maaragtay adii iyo golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanadaba arrintan inaad ka geysan doontaa inaad kaalintiina. Ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo munaasabadda soo xiray, ayaa la dardaarmay saraakiishii qaatay tababarka. Xaaladda dalkeenna ku sugan yahay waad ogtihiin, kuba ina hor jooga tabartooda waad ogtihiin, oo nabaddii nolosha noo diiday gebagabaan ku jirnaa. Dalkii iyagii aan sharafta ugu noolaan lahayn, oon macdantiisa iyo beeraha iyo khayraadka iyo soo saaran lahayn, oo ummaddeenna aan dhaxal ugu tegi lahayn, waa kaaf dubanna. Inta iyadaanoo isku calool noqoto oo intaan xukunna aynu isku niyad noqonno unbay inaga xigta. Qofkii taa ku dhiman lahaa haddana isagoo gurigiisa jooga unbuu dhiman, waa siduu macalinka sheegay: idaa jajaluhaa walaa yastakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Aniga arrintaas waa cimran u arkay, adinka oo dhanna waad arkteen ciidanka.